بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسور دا وادا ورك تلفشن كعالمي غا SBC ويدين كاي ماانا يحارون تي سدحة مغالة دا بوساسو قد بدا وقوة وينو تلفشن كويدين هيا نوحا كمي دا قولها ديغان كعصوب دقمة دا بوساسو دورتي قدومية يو قدومية كحقان عصوب afayeenka ciidanka booliska Jubaland oo ka warbixiya sharciyada cusub ee ciidanka booliska iyo waliba wada shaqeynta booliska ee nabadsugida Jubaland dab khasaare hantiyeed geystay oo ka dhacay iskooyska Banaadir ee magaalada Muqdisho maamulka cusub ee degmada Qardho oo loo sameeyay munaasabad soo dhaweyn ah marwada madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay haweenku waxyeeloway qaraxyo iyagoo ka shaqeynaya nadaafadda magaalada Muqdisho gudiga wadada Ceel Daahir oo baxda waxbarashada gobolka Karkaar kala hadlay ka qayb qaadashada dhismaha wadada xildhibaan Daahir Amin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baladweyne dib ugu laabtay isagoo sheegay inuu ka qayb qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo dayactir lagu sameeyay qodobada wararka dibadda ee telefishanka caalamiga SBC na waxaa ka mid ah ciidamada Afghanistan oo isku dayay inay dib u qabsadaan magaalada Kunduz madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe oo dhaleeceeyay faragelinta uu Mareykanka ku hayo dalalka soo koraya daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona haatanna ku soo dhawaada warkii fiidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dagjara golaha cusub ee deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta waxay doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kadib xaflad ballaaran oo lagu dooranay oo ka dhacday hoolka jaamacadda Bariga Afrika waxa warbixinta nooga diyaariyay wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani marwada madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa kulan waxay la qaateen haweenku waxyeeloobay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyagoo nadiifinaya wadooyinka magaalada Muqdisho warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirsaaq Cabduqaadir marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marwa Sahra Cumar Xasan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay haween waxyeelo ka soo gaadhay iyagoo ka shaqeynaya nadaafadda gobolkani Banaadir xafladdan oo lagu qabtay degmada Waaberi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmadaasi Waaberi Marwa Xaawakiin waxgarad kooxa fanka iyo mas-uuliyiin kale ugu horreyntii waa tan mid ka mid ah haweenkaasi oo ka warramaysa dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ay u soo joogtay muddadii ay wadeen hawshaasi gabar hadda fadhida lugtay ka go'an tahay ma haysato qoray dhalay ku dhutisaa ma haysato markay haddii xatii aan idhaaha gabdhaha markaan u jeedo waan iska murugooda wax ila qabtana ma hayo maamoy maamoy haddaad maanta noo soo gurbanta ood gabdhihiina la qaadayso khayr allah ha ku siiyo gabdhahayna wax nala qaada ma helin wax nala bukooda ma helin wax nala baansheer ma helin maamo waa ku ducayna maamadayna qaaliga iyo gudoomiyahayna gobolka oo na soo abaabusho haweenka oo intaas haweenka ku dhex nooleed iyo gudoomisada oo degmada Waaberi maxaa wakiil waxaa idin la allahaydu guuleeyo
وعن ربنا قبلها وبربر الآن دارنا قرب كيان صارنا قشك ولي واقو نحجرنا كما أي بغي يكور بساسي قشك وقو نحجران مد دي متونو كوغنا مدهين هبلا دي متعان هرلو وعن ربا مركا مامو يسياد مانت نوغو سومعين تاي إلا يكوغو معيمين السياد قرب كنوغو قبطو ونو أغاتو قدوم يهو ركاوين كقبل كني بنادير مرو جواهر بارقابو أيام مرو دا كواد دالك وغم هذا وعلي سيديري قرين تاي لقرب تاقن تاي هاوين كسوماليا ده إني دل جوفتو مرودي نحريس تبطني مامالي سمفالك هو يدي درين كيدو حنباتنا إني إلمها مستقبلك يومد الصومالية أي هلان أبور ونأسن لغو قارو إسبتل سياسة ديدو لبقى ماما زهر عمر حسن شرفي نورتاي إني دل جوفتو سيدو كالي قدوميها دقمدا وابري حاوكين إيا كوحدة بربارتا دقمدا وابري هاوينكا تطبيعي تبنكا دقمئي ورادة هاوينكا قدومياشو ذا إينا دجوغا وحانا دجوغا هالقمياشا سدح دقمكا سعضا دقمدا وابري المرتضى ونعي دقمدا هالوذان إيا دقمدا وضم قبليا إيهو بلشدو ذا إيا دقمدو ذا هي بلعدة إن رافضة كشقينا إلى حق ذكواي ما أنت شرفة إنطاي إن بروذينا فنتي رحمة إن حريصة إلى إيقارك وقدبي لو ذا حقيقي إن نتر إن نقف مسؤولة ومناسبة يمضش الوقلي نسيب ليش محلنا ما موكاك بهذينينا وقدم بنتي مروة سهرة عمر حسن نواه مروة كوباد الدلكع أيها هوانك الصومالية كعصتين كشقيان أمانك ما دام هوانك أي هرمدو يهين برشدة كل بعد تواضي ماشي قرحيه دي فرحة بدناء لعي الدلكع نبكي بدناء يا قاري نبكي كده عي الدلكع وحا أبو عن نبض لأنت وحا أبو عن دلو لأنت وحا أبو عن مركز أديكو أتربتو إلى ذهرو مرقارتو oo aad islaadahay adinka isku duubanaad islaadii hawshan qabta sidii hadda dibku dadka gabdhaha oo ku gaaray wiilasha oo ku gaaray waa in nabadna loo gurmadaa hadaan nabada la taageerin oo aan nabada garabka laga istaagin oo maaragtay in adoo maxay ahay hawlo kale ku jiro yey dhagar qabayaasha dhabarka ka tooganaya gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka dibku gaaray anigu wax kale uguma iimaanin waa soo xasuusanay xasuusan ugu nimiday dalkaan aniga marra kama bixinin dib ka dhacay way dilo qaybsanay dawa hadduu gaaray qof aniga ila mid ah iyadoo ila gaaray ila mid tahay haddana ilaahay wuxuu naga dhigay horwadeenadiini waxaan rabnaa inaad ogaataan inaan idin ognahay idin garab taaganahay Cabdirsaaq Cabdulqadir SPC Muqdisho doorashada duqa degmada Boosaaso ee ku xigeenkii Soomaanta ka dhacday hoolka shirarka jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Puntland wasiiro gudiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka degmada Boosaaso xilibaano ganacsata culimaa u diin iyo wax garad oo xaflada si weyn uga dhex muuqday doorashadu ahayd mid gacan taag isla markaana ay soo xaadireen xilibaano dhan 28 xilibaan ayaa waxa u tartamayay duqa degmada Boosaaso engineer Yasin Mire halka ku xigeenka uu tartamayay Saciid Garano horey u soo noqday ku xigeenka duqa degmada Boosaaso doorashada oo ahayd mid xasaasi isla markaana oo dhammaan dadkii fadhiyay dhagaha iyo indhaha way u taageen ayaa waxa khudbad halkaasii ka jeediyay dhinacyo badan taabanaysa musharax injineer Yasin Mire waxana uu ka warbixiyay wax qabadka uu qaban doono hadii loo doorto duqa degmada Boosaaso Boosaaso waa magaalada ganacsiga Puntland ee deegaanka hoos yimaada u gaara horumar ballaaran oo taaban karo muddada 5 sano ee soo socota wax dhabadkaygu waxaan ku soo koobay golaha deegaanka nabadgelyada caafimaadka waxbarashada wadooyinka dhulka maamulka iyo maaliyadda dawladda hoose golaha deegaanka waxaan sharaf iyo qadar kula shaqayn doonaa xildhibaanada golaha deegaanka waxaan ka shaqayn doonaa midnimadooda horumarkooda aniga oo horseedaya golaha deegaanka jawi ka duwan jawigii hore ee lagu shaqayn jiray waxaan dhammaankood hawlgelin doonaa shaqada horumarinta degmada anigoo eegi doona haba baahiyaha jira ee lagama maarmaanka inay ka hawlgalaan degmada
waxaan tusi doonaa inay tahay mas-uuliyad wadareed mudan in la wada guto. Waxaan kula shaqayn doonaa habdaah furnaana iyo miisaaniyad golaha deegaanka ansixiyay oo laga baaraandegay. Waxaan diyaar u ahay inaan hirgeliyo hannaanka xisaabi xilma leh. Nabadgelyo. Waxaan xoogga saari doonaa ammaanka magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada anigoo la kaashan doona maamulka gobolka iyo taliska kala duwan ee ciidamada. Siciid Garoon oo horey u soo noqday duqa degmada Boosaaso ayaa isna meedasha khudbad ka jeediyay, waxaana uu sheegay inuu waxqabadkii horey looga bartay uu sii wadi doono haddii loo doorto ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso. Waxaan ballan qaadayaa haddii saaxiibada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay doortaaneen inaan hadda meesha Boosaaso wax u joogaan ka dhaqaajino oo geyno meesha ay u qalanto dhinaca kasta marka laga xeebo. Khudbadaha kadib musharaxiinta ayaa waxaa xildhibaanadii goobta joogay ay cod gacantaaga oo dhan 28 cod ay ku siiyeen musharax injineer Yaasin Mire oo ahaa musharaxa kaliya ee maanta tartamayay, halka ku-xigeenkana uu isna helay sidoo kale 28 cod. intaas kadib Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ahna guddoomiyaha guddigaasi, ayaa madasha kaga dhawaaqay natiijada codka, waxaana uu maamulka cusub u rajeeyey inay wada shaqeeyaan sida uu qabo qodobka 21 ee sharciga loo number 7 ee firqadiisa 22-aad dhibic hal. Waxaa codeeyey, waxaa koromkii waa buuxsamay 28 xubnood ayaa kasoo qayb galay. Waxaa codeeyey 28-kiiba waa codeeyeen, waxay u codeeyeen injineer Yaasin, waxaa doortay 28 hal diidan male. Waxaan ganacsatada shacabka waxaan codsi aan u jeedinayaa inay la shaqeeyaan, oo waayo caaqilkii halkan Siciid caaqilkii halka kan ee soo taagay wuxuu aad iyo aad baan ugu mahadnay, wuxuu aan jajabino magaaladeena sida meelaha kale loo jajabinayo, aan dariiqyada bannayn. Aad iyo aad baan arrinkaa isagaa dhegahaygu ugu raaxaysanayeen. Waxaa way iman doontaa kala shaqeeya golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda in magaalada la baneeyo. Guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacees Dedo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo maamulka cusub, waxaana uu sheegay inuu la shaqeyn doono hadduu rabbi idmo. Waxaan filayaa marka golaha deegaanku ee degmada Boosaaso inuu gobolkiiba 100 uu guuleysanayo, wixii gaar ah markaana waanu go'aansho oranaynaa. Waxaa dhiman dhaar baa dhiman, dhaartaas waxa weeye waxay ku dhiman tahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Awal waa la daariyey, laakiin waa dhaar xileed, dhaartii xilka loo juuray dhaartaasi labadooda uma waartay. Haddii hadda aanu ka gaarnoon halkaa lagu dhaarinayaa, haddii kaleetona munaasabad kale baan u qabanaynaa oo labadooda si gaara loo dhaarinayo, oo ah dhaartii xilka. Doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenka ay u tartamayeen labada mas-uul ee maanta xilka ku guuleystay ayaa markii loo doortay codka kalsoonidana la siiyey ayaa waxa uu hoolkii noqday mid xasaasiya, isla markaana dadkii goobta ku sugnaa ay si aada u soo wada dhoweeyeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa waxa uu ka kacay meherada u dhow iskoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirsaaq Cabduqaadir. Dabkan oo barakoodii duhurnimo ee maanta ka kacay goob maqaaxi hudheelada laga cunteeyo ah oo ku dhow iskoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, dabkan ayaa waxa uu geystay khasaare fara badan oo hantiyeede, waxaana ku fiday goobo ganacsi oo kale oo ka agdhowaa goobtaasi. Goob joogayaal ayaa SBC u xaqiijiyey in dabkani uu ku fiday ilaa 4 meheradood oo kale oo iyagana soo gaadhay khasaare badan oo hantiyeeda. Gaadiidka dabdamiska ee shirkadda Hormuud ayaa soo gaadhay goobta dabku ka kacay, iyagoona ku guuleystay deminta dabkaasi muddo kadib. Ilaa hadda ma jirto cid wax ku noqotay dabkaasi ama khasaare nafeed. Hase yeeshee, dabka caynkan oo kale ah ayaa ku soo laalaabtay magaalada Muqdisho, iyagoona sababa khasaare naf iyo maalba leh. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolkani Banaadir uu tababar u soo xidhay
cutubyo ka tirsan ciidamada dabdamiska ee gobolkani Banaadir. Cabdisaac Cabdulqaadir, SBC Muqdisho. Guddiga wadada Ceel Daahir ayaa maanta waxa ay magaalada Qardho kula kulmeen baxda waxbarashada gobolka Karkaar iyagoo ku booriyay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceel Daahir. Warkaasi waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Qardho Daawud Maxamed Xasan Giirow. Kulankan maanta ay wada qaateen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Karkaar, degmada iyo maamulayaasha dugsiyada magaalada ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayo sidii baxda waxbarashada gobolka Karkaar ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Maamulka waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaalari ayaa maamulayaasha ugu horeyn u gudbiyey doorkooda kaga aadan dhismaha wadada iyo inay waalidiinta gaasiiyaan ololaha lagu taageeray dhismaha wadadaas oo ah mid ay u istaageen hirgelinteeda shacabka iyo dowladda Puntland. Waxa waalidiinta iyo macalimiinta aan leeyahay barnaamijkan waxaa lagu qoray ardada hoose dhex dhigta in $100 uu bixiyo bishii oo uu ku daro school fee uu bixiyo. Ardaga dugsiga sare dhigtana waxaa loogu talagalay inuu 10 bilood $1 uu ku daro oo uu bixiyo. Ardada jaamacadda dhigatana waxaa loogu talagalay semesterkiiba ardaga inuu bixiyo $5 iyo $5. Waxa kaleeto oo hadda iyada ruuxeedana la leeyahay macalimiinta iyo maamulka iyo dadka shaqeeya iyaga ruuxoodu bishii iyaguna waa nisbo iyadu marka hore laysma weydiin laakiin haddeer ayaa waxa laga helay dadka dhexdooda. Waxaan ilmaheena waxa loo baahan yahay inaan ku tarbiyeyno infaaq iyo waxbixinta. Waalidka aabaha ama hooyada marka ay ilmahooda ay gacanta hayaan oo ay wadaaneen oo ay kaan qof baahan oo muxtaaja oo miskiin oo u baahan in wax la siiyo, waxa aad u qurux badan in waalidku ilmihiisa uu ku tababaro ilmaha yar isaga lacagta u dhigo yira aabba qofkan si adeerkaagana ayadaan waayeelka si sadaqo weeye. Wadanka horumarkiisa iyo waxbixinta iyo wadanka dhismihiisana in caruurta yaryar ay ka qayb qaataan oo waxa yar loo dhigo dhaab intani waa iskuul fiidi inta talana waxa weeye intii wadanka aab lagu horumarin lahaa lagu dhisi lahaa cunugaas tarbiyad isaga u noqonaysaa wuxuu ku barbaarayaailaahay hortiisa wax geysto inuu waddankiisa tadxiyo u sameeyo. Guddiga dhismaha wadada ayaa sidoo kale sheegay Qardho inay door weyn ku lahayd dhismaha wadada, iyadoo Boqor-Burhaan Boqor-Muuse uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey oo bilaaba lacagaha loogu deeqay wadada dhererkeedu uu yahay 200 dhowr kilomitir. Qardho sida aan wada dareemayno waa caasimadii dhaqanka ee Puntland. Puntland 3 caasimood bay leedahay, caasimada maamulka iyo dowladda, caasimada dhaqanka iyo caasimada ganacsiga oo ah Boosaaso. Door weyn bayna ku lahayd runtii arrinta wadada Ceel Daahir Ceergaabo ugu badan dhiirigelinayay arrintaasi. Maamulayaashii goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Siid Ciise Hogaamo ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay in loo istaago ka qayb qaadashada wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Ayna tahay nin wixii dhibaa dhimayaal ma dhibaan. Runtii wadada ninkii arkay baa looga sheekay laysan khabar kalmucayin baa la yidhi. Waxa weeye wax kastoo da isugu tagaan waxa weeye wixii rabo ku cuqran bisa aqbal way rubaa baa la yidhi. Arrinta aanu kaga dhabayno oo $1 oo culayskiisu uu saaran yahay waalidka saaran yahay oo ardayga loo sii marinayo inaynu u meel uga joogno ruhaantii marka laga bilaabo waxbarashadana waxay la tahay wadnihii baa la taagay. Diyaar waxaanu u nahay inaanu waxa dhaqaajino wadada lagu dhaqaajinayana waxaan rabnaa in la iska kaashado. Waxaan soo jeedinayaa in la iska kaashado gudoonka waxbarashada gobolka, gudoonka waxbarashada degmada, odayaasha, waalidiinta, macalimiinta, dhammaan in la iska kaashado hadafkaana la hirgeliyo. Arrintaasina waa arrin aakhirana khayra, adduunkana waxtara. Sidaas baan u soo dhaweynayaa. Daawud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isaga oo sheegay inuu ka qayb qaadan doono la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba ka xoreynta gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Baladweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Waad Khalif Airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa shir jiraad waxa uu ku qabtay gudaha magaalada Baladweyne wuxuu kaga hadlay arrimo la xiriira soo laabashadiisa. Ayaa waxa uu sheegay in ay tagi doonaan deegaanada dhanka koonfureed ka xiga magaalada Baladweyne oo uu sheegay xilliga inay xarakada Al-Shabaab ay ku arrimiyaan. Oo aan saxaafadiina la socota aad ka midka ahayd, haddana hadda waxaa noo qorsheysay waxaa waaye in dhammaan deegaanada ku hareeraysan magaalada Baladweyne laga waaya Shabaab qolyaha nabdiidka laga waaya. Targetkayna koowaad waa Luuq Jeelow,
رانقابو وردبي وبحة بغضي مكويل علور انتاس او انشيغايو وتارجت كواهو حمانت انتوطا وقشنا انونا انتقين اموالي منكرا امو انا انتقوا الهي اذنكي وحان رجينا ربك سبحانه وتعالى انا كبريايا انو نوفو ذي وحان مهم امركا ان شعبك الصومالية ديغانا ده انشيغي كنو وروحا ان لدغالمينا وادد dambiyad dalkooda ka soo galay oo nabadiid ah oo caalamka oo dhan tokor ka ah waxa la raa marka inaan is xisaabino anaga ruuxeen qofkan dambiilaha ah ee tokorka adduunka ka ah ee aad aragteen wuxuu nagu soo kordhinayaa faa'iid xilbanaan ee ogolkaas aad shaqtay dhawaan lagu qaadi doono deegaanada dhanka konfereed ee gobolka Yiraan marka maciidamada amisom ee ee ku helinaya masuuliyadda dawladda federaalka Soomaaliya qura cid kasta oo aan la kaashin karno iyo ciidanka ay ii wiilashayna aboon ayaa diyaar u ah howlkaas inay fuliyaan dooni maayo anay hadda ciidankaas fulinaya iyo hawshaas la qabanaya inaan yiraahdo waa barke waa sar ciidan laakiin waxaan ku sheegayaa cid hormoodku waa dadka deegaanka dagan oo wiilashoodii oo aboon oo tuutiin gashan oo calankii Soomaaliga dhabarka ku sito oo doonaya meel allaali ii meeshii ay kaga sugu yihiin afartan buuro isfiirsanaysi iyo dhulka aan sheegayo baaxadda weynle inay meeshii joogan ugu daba tagaan ugu dambeyntii xildhibaan daahir Amin Jeso ayaa waxa uu sheegay inuusan dib ugu noqon doonin magaalada Muqdisho xarun dalka Soomaaliya ilaa uma uu ka gaaro deegaanadaasi Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee adduunyadii oo dhan ay soo tuftay waxaa la rabaa marka wiilasha arintaas ku lug leh ha ka faa'iideystaan cafiskii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo fudi ha ka faa'iideystaan ayaga oo qoryahooda wata haysoo diibaan marka mas'alada ay ogolkaani muddo afar cisho ama shan cisho ayaa lagu soo afjaraya ama sawaad ilaa aad ka curayso deegaanada aad sheegtay waxaad ku sugnaan doontaa gobolka Hiiraan aniga gobolka Hiiraan dhinacna u dhaafay ma ilaa shabaab ay ka baxaan shabaab waxa aan leeyahay waa isfahmayna aqligiina ha shaqeeyo isiga baxa mar hadda xilibaanimada intaan aniga meel aan soo dhigtay qorigeyga labarkii ii saarin yahay wax dabo dadkan u hersan malaha dadkii deegaanka idinka waad cilowdeen xiltoodu u gelisay xoolahoodii aad xaqdarra ku cuntiin dooni mayno inaad ku sii nagaadid shabaab waa la og yahay waa dad ajaanib ah fikr ay wataan fikirka Soomaalnimada ah qofkii wata waa soo dhaweynayna waxaan leeyahay wiilasha ay qaldeen ee wiliba ay ku qaldeen baraha isbaarada iyo xoolaha dadka u xalaalay ay ku qaldeen inay isiga soo noqdaan Ismaan Aadan Arays idaacad iyo telefishin ka SBC Baladweyne waxa magaalada Qardho xarunta gobolka Karkar munaasabad soo dhaweyn loogu sameeyay maamulka cusub ee degmadaasi Qardho faafaynta warkaasi waxa magaalada Qardho nooga soo diray Daawud Maxamed Giirow munaasabadan soo dhaweynta ee loo sameeyay maamulka cusub ee degmada Qardho ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal, masuuliyiin dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Munaasabadan quruxda badan ayaa waxaa soo gaastay hadu oo ah in jow ka howlgala degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Karkar. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray Cabdiqani Daahir Yuusuf oo ah maamulka hado. Bulshada ku nool degmada Qardho waxay mar walba si wadajir ah u wada shaqeeyaan maamulkooda. Taasna waa mid keentay maanta ama keentay inay degmada Qardho gaarto horumar ballaaran kana dhacdo doorasho xor ah. Waxaan u mahadcelinaynaa duqa degmada oo dhawaan xilka wareejin doona insha Allah Mudane Maxamed Saciid Ciise ku xigeenkiisa iyo golihii deegaanka. Runtii Mudane Maxamed Saciid Ciise intii uu xilka hayay wuxuu muujiyay wada shaqeyn wanaagsan oo uu la sameeyay bulshada iyo horumarka dhanka laamiyada ee degmada iyadoo ay fududaatay isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga soona saartay bilicda magaalada. Waxaan u rajaynaynaa duqa degmada Qardho ee la doortay Mudane Cabdi Saciid Cismaan ku xigeenkiisa iyo golaha deegaanka in Ilaahay u fududeeyo hawsha culus oo ay shacabka degmada Qardho u wakiisheen. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa in wada shaqayntooda ay sii laba jibaaraan. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Dheere Maxamed Saciid Ciise hoggaamo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo munaasabadda ku sugnaa ayaa xaflada hadalo ka jeediyey waxayna u mahadcelin hadu oo qada sharaftan u samaysay maamulka cusub. Aad baa ugu mahadnaqayaa
هذه اللي يرادو وها كله أو هلكن فسوي جدنا ياسين الله سبحانه أنا وحنا هاي معمول عصب معمول كي هو عصب وهو يندور بروجرا وها رجيني ناينا ونقوله معمول واره أو مدة في غرض وحترة هذه اللي يرادو وها رجيني نا أنا وجو معمول كي هو هذي نلمس وضورا مقابل نلمس وضورا نامور نلمس وضورا واحد نصوت ضرتي برشة قشرة كلها كان سيدا ينلمس وضورتي إنانو شاد عد حلقة أنا حينه شطن صناعة واحد عد إنانو قطعنا وجعلنا هدي على جراه نامور عصب دويا يقدون كحينك يقول هدي عنك وعلى نسول وادا كعب فرن كسر وادا وإذا شقينا إن شاء الله تعالى لكن ما هين إذا شقينا كل إيه واحد ربع قرب كايت هين واحد ربع الله شقينا واحد ربع ودمات الله وشقينا وهو دنتا إنه هي وقاريرة قاريرة الله قادنو ودين عليك قال ما يك قال كقلمو وصفة الله شقينا وعلى يسوع ودنتي قولي هري دقي هري waxaan filayaa adam mar walba dab la shidin ayaa lagu tagmayo soo socota ayo insha Allah taala waxba ku dheeraan maayo waa waqti dambe waa dhownahay waxaana ku darsanaya hadalkayga anaga waana la doortay waxaan doortay goolihii ay dadku shacabku soo igmadeen waxaan ka rajaynaynaa dhamaan bulshooyinka ku nool magaalada inay nala shaqeeyaan hadaan wada shaqeynaynaan waa dareemi ka dhaan gaabka iman kara anigu baarlamaanka Puntland ma ka midahay waxaan joogay laba sano wali ma arag dad mushakala oo wada socda oo heer karkaar ah oo heer kasta ka kooban oo maxaa kale wada socda oo waxaan san maanta urbana gobolkayaga ma arag laakiin gobolada kale waa la arkaa halkaas aad baan uga xumahay aad iyo aad baan uga xumahay laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya inay indhici doonin qaar kamid ah wax garadkii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyay wax qabadka maamulkii hore ayagoo maamulka cusubna kula dardaarmay inuu la yimaado wax qabad iyo horumar ballaaran shaqooyin kan duqa magaalada cusub waxay tahay shaqo difaac oo ka shaqeeyo amniga dalka laba qof oo darisa oo magaalada wada joog hada is qabtaan waxaanu ka rabnaa saldhigii iyo ciidankii kala hagi lahaa in uu sameeyo tan labaad waxay tahay shaqo maamul administration function wax la yiraahdo tan kale waxay tahay shaqo bulsho oo ah social factor waxa weeye waxaan ka rabnaa duq magaalada inuu adeeg bulsho qabsado caafimaad ka shaqeeyo waxbarashada ka shaqeeyo tan kale iyana wax daryeelka bulshada duq magaalada naafada iyo masaakiinta iyo barakacyaasha arrimaha social ka shaqeeyo tan afaraad waa shaqo horumarin development function baa la yiraahdaa waxa weeye horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha wixii meela ka duma laamigeen iyo wixii kale wax lagu kabi karo iyo utiliska biyaha iyo jidadka iyo eborada iyo warshadaha afartaa shaqaan ka rabnaa inaga muxuu ina ka rabaa markii ashuur tan labaad waxa juuro wajuuradu waxa tahay ruqsad laysanka ruqsad ah oo la ganacsiga lacagta oo qofka ka bixiya ruqsad dul haduu rabo inuu ka bixiya ganax hadii biya la daasho ama wax kale tuqalad la sameeyo waa la ganaaxayo qofka ganaax weyn qofka isla iska bixiya waxaan rajaynayaa in waxa la ka rabaa inuu gudano wax abdi shaqaan ka rabaa inuu qabto Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ugu horeyn baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Qorilay wuxuuna Ilaahay uga bari inuu nabad dhaxdhigo beelahaas Islaanka ayaa sidoo kale u duceeyay maamulka cusub wuxuuna shahaado sharaf gudoonsiiyay maamulkii hore ee degmada taa oo lagu gudoonsiiyay waxqabadkoodii muddadii 5 sano ahayd ku koobayna kelmaddii qoladii ku tala gashay oo ahayd siisaagootin iyo soo dhaweyn oo labaduba yihiin sharaf qolana si sharaf leh u dhameystay hawsheeda oo la saagootiyaayo loona hambalyeynayo loona ducaynayo wixii ay qabteen Ilaahay ajirkeeda siiyo qolana Ilaahay waxaan uga baryeyna iyagana waxa ku soo foolo waa shaqada bulshada ee culus in Ilaahay u fududeeyo Awood Maxamed Xasan telefishinka caalamiga SBC qardho afayeenka ciidanka booliska Jubaland ayaa waxa uu ka warbixiyay sharciyo cusub ay soo saareen oo uu leeyahay booliska Jubaland iyo waliba wada shaqeynta ay leeyihiin nabad sugidda iyo booliska Jubaland warkaasi waxa Kismaayo nooga soo diray Mas'uud Cabdullaahi Aadan
gaashan la dhaxay jaamac axmed xasan afayeenka ciidanka booliska ee jubaland ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wada shaqayn xoog leh oo ka dhaxaysa ciidanka briiska iyo kuwa nabad sugid ee jubaland afayeenka warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay sharciyada cusub ee ciidanka booliska jubaland inay qorayso in ciidanka briiska iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dawladdu inay iska kaashadaan amniga magaalada kismaayo iyo jubaland oo dhan asagoo sheegay inay jiraan dad aad u fara badan oo loo soo qabtay howlgalada ciidanka booliska iyo nabad sugid ay ka sameeyeen magaalada kismaayo oo loo haysto inay ka dambeeyeen qaraaxyihii ka dhacay magaalada kismaayo inta badan magaalada kismaayo iyo deegaanada ku xeeran waxaa jira howlgallo ay ciidamada huwanta iska kaashadaan kuwaasoo lagu soo qabto dad aad u fara badan afayeenka ayaa sheegay howlgallada ciidamada huwanta ay sameeyeen inay ahaayeen kuwa la iskaga kaashanayo sugidda amniga magaalada kismaayo iyo deegaanada ku xeeran asagoo sheegay ciidanka jubaland gaar ahaan ciidanka booliska sharcigan cusub ee loo sameeyey inuu noqon doono ku hirgala islamarkaana shacabka iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo iskaashanahaya ay xaqiijin doonaan amniga magaalada kismaayo xaaladda 24-kaasi dhacdooyinkeeda wixii cusub wixii soo kordha iyo wax kastaba inaynu marka qof walba gurigiisa ugu geyno wacyigelinta gurigiisa ugu geyno hanaankii yacni maxaa booliisku marka hadda ka soo qaado booliisku wuxuu ku shaqeeyaa xogta iyo informationka shacabka ayuu ku shaqeeyaa waxa uu u shaqeeyaana waa sugidda naftooda maalkooda iyo amnigooda waa dhowridda sharciga iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah waa ilaalinta qarannimada iyo jiritaankeeda weyn booliisku uu ku shaqeeyo sida sharciyadda booliiska ee aanu hadda barakan ku shaqaynayno 1943 1943 sharciyadii booliiska loo sameeyey oo ilaa waqtiga ilaa saacaddan hadda uu kusoo dhaqmayey oo soo jireenka ahayd oo qarannimadii madax banaanta soomaaliya dalka ugu soo dhaqayey oo tii xukuumaddii ugu dambeysay oo dalka ka jirtay oo dowladdii uu hogaaminayay maxamed siyaad barre shaqaynaysay ilaa kumimeelgaatalaha ilaa tan hadda markan inagoo inu joogno oo ay soomaaliya qarannimo cusub qaadatay shuruucdii booliisku ay lahaan jireen walaale maxaabiistu waa runtaa noocyo badan bay isugu jiraan kuwa rehabilitation ku xiran oo dhaqan celina ku jira kuwa dembiilayaal ah oo falal kala gedisan ku eedaysan baa ku jira kuwa xukuman oo maxkamadda la horgeeyey oo la mariya sharciga baa ku xiran oo ku jira kuwa xumaanah oo iskiil weli aan la horgeynin laakiin hadda loo diyaarinayo iyogiyo silsilooyin kale dacwadeedyadoodi in loo diyaariyo baa ku jira maxaabiistu markaa sida aad la socotidba xabsiyadu iyo isteeshmad nalaamo qawaaniin ah oo ay maxaabiista ku hayaan laguna dhuqolaana marsiiyo ilaa iyo maxkamad iyo sharci xukun looga horgeeyo baa jira waxaan nooga diyaarsantaa markii aan jawaabteed walaala kuu soo fududeeyo ninka xukuman waa xukuman yahay oo sharciga la horgeeyey ninka eedaysanaha ah oo aan xukunayn isagoo u geldacwadeedka uu ku eedaysnaa lagu wado waa la horgeynayaa maxkamadda wixii xugma maxkamadda ayaa ku shaqaleh wixii maxkamaddu ay ka soo gudbo oo xabsi xalaaleyn u soo mara ama rumaan sida gaal shira laba kunbaa maxaabiista ku tagaan nin rumaan ah oo warqadiisa xabsi xalaaleynta loo soo gudbiyo nin xukuman oo maxkamaddu ay soo xukunto labada qodob unbuu gaal shira 8 siyaabo badan oo kala duwan bay wararka iyo informationada u bixiyaan oo ay suuqa u geliyaan xaqiiqiyan annagu inta aan ka ognahay oo kala soconno dadku dhowr baatis buu kala yahay dad waa dadka marka ay wax dhacaan meelaha u dhow eriyaalka oo sida sharcigu uu yahay maantay markii saldhigan xaruntiisa aynu joogno uu wax ka dhaco eriyada u dhow intii laga gaari karo oo ummadda ku nool maadaama qof markaa astaanta kuu saaran tahay oo aad ku cadeynaysa uusan jirin waxaa sharcigu ku farayaa inaad dhammaantood gacanta kusoo dhigtid walaa rag walaa dumar istiil inta baaris buuxda oo aad kaga qnacdid accidentkaas halkaa ka dhacay ciddii ku eedaysan iyo ciddii aan ku eedaysnayn aad u kala saarisid inta ka horeysa dabcan dad marka waxaa jira iyada oo sidaas oo kaleta dhacdooyin u dhacay lasoo qabtay welina sasbagtooyinkaasii iyo kisbaaritaankeedii ayaan dhammaystirin booliisku una baahan in waqti xoogaa dheeraad ah asxaabu leeyo qofku cidu la shaqan jiray baa la weydiin karaa dhaqdhaqaaqa soo dhataa dib loo dabageli karaa ilaa baaxadin baa loo samayn karaa taxdiiqa yacni waqtiyo arrimo waxaa jira ay ka ogol yihiin shuruucdu inuu inta uu ka boganayo arrimaha booliisku ya yacni lagu sii hayn karaa xabsiga inta ugu badan waan ognahay station 8-iyo-afartan saacadood weeye waxyaabo badan oo kaalimahoodu ay ka dhimanaayeen inaan kusoo kordhin doono haddii ilaahay idanku uu ka dhigo waad la socotaa hadda marakan waxaa jira kuliyado la furay baa jira oo ciidamada booliisku ay ku xaroonayaan
oo lagu siinayo tababarkii iyo aqoontii bilisnimo lagu siinayo shuruudii iyo Mas'uud Cabdullaahi Aadan SBC magaalada Kismaayo iyadoo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu ka socdo diyaar garowga loogu jiro ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo la doonayo in lagu qabto magaalada Boorame ayaa waxa dayactir ballaaran uu ka soconaya garoonka Haaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame waxa warkan magaalada Boorame nooga soo diray Axmed Diiri Ciiltire maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorame ayaa diyaar garow xoogan ugu jira marti gelinta ciyaaraha qaybo ka mid ah tartanka kubadda cagta ee Soomaaliland waxa guud ahaan ba garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame laga bilaabay dayactir aad u weyn oo lagu sameynayo guud ahaan iyo nadiifin lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium dhinaca kale maamulka gobolka Awdal ayaa ku awran sidii waddo toos ah oo sax ah loogu sameyn lahaa garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium iyadoo guud ahaan ba waddadii garoonka tagaysay ay ahayd mid taasi aad u dayacan oo burbur xoogani uu ka muuqdo balse dayacnaan tiraad u xoogan ayuu maamulka gobolka Awdal uu gacanta ku hayaa maayir ku-xigeenka magaalada Boorame Cumar Jimcaale Ileeye ayaa ka warbixiyay halka ay marayso qabanqaabada waddada tagta garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium iyo dayactirka ay ku wadaan guud ahaan gobolka hawl kale oo aanan ku talagelin oo waddadii loo mari lahaa garoonka oo iyadu noqotay meel aanay baabuurtu mari karin oo dhoox noqotay oo lagu hogmanayo saddex shub oo hadda hawsheedana ku jira waxaad arkaysaan in cagatuul aanu dhignay gradertina ay ku jirto garaacistuna ku xigi doonta insha Allah marka dambena waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan laamigii saaroosi marka ay hawlaha dambe lagu qaban doono gowarada si ay laamiga uga soo degaan iyagoo laamigaas socdaan ay u tagaan garoonka hadii lahayd ma isagana sidii aad horey media uga maqasheen oo barasaabkii loo sheegay waa hawshiis isagana way socotahay oo roogiina waa la dhigi doonaa marka hawsha meesha taalay ma yareyn muddaduna way koobnayd in fact hawl balaha lix bilood lagu qaban lahaa baan isku daynay inaan dhinaca kale injineerka dowladda hoose ee degmada Boorame injineer maxamed sheekh faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay habka ay ka maamul ahaan dowladda hoose ee degmada Boorame iyaguna dhankooda ugu wadaan waxaan qabanay shaqada boqolkiiba lixda maan qabanay waddadu dhererkeedu waa 400 mitir waana waddo aad u cadilan oo maxaadaanay gal erosion ka dhaca oo run ofka magaalada daadka magaalada ka dhanka yimaada ayaa halkan mara marka waxaan rajaynaynaa inaan si qurux badan u qabanno drainagekiina u sameyno labada dhinac waxa halka hadda waxay maraysaa maxaadaanay garaafalinkii waa socda ciidan kala bixinayna markan ciidda kala bixino saddex laayir oo ciidan dhigaynaa waxaan ka dhigaynaa haydkeeda 60 cm waanan garaacaynaa marka waxaan ka dhigaynaa waddo garaafal ruuda oo 400 mitir insha Allah maxaadaanay ruugana waan dhigaynaa mustaqbalka ugu dambeyntii waxaa ka warbixiyay gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleeban Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in maadaama ciyaaraha halkan lagu qabanayo inuu u diyaar garowno si hufan oo wanaag badanna inuu uga soo qayb galo ganacsataduna waxay ay ballan qaaday inay degdeg u soo xireeyaan runtii waxaa kalaan baa ku diraya gobollada ay ka kala imanayaan dhalinyarada gobolka imanaysa dhammaan inay dhalinyaro adaab leh loo soo diraan meeshan waa magaalo xataarad leh waa magaalo aad u wanaagsan dhalinyaro badan baa joogta waxaan ka codsanaynaa in dad akhlaaq leh inoo yimaado runtii waliba khaasatan balasaabada aan farayna iyo mas-uuliyiinta ay ku soo darayaanba inay noogu yimaadaan halkan wanaag bay ugu imanayaan in dhalinyaro wanaagsan loo tabaa dabaal ku rajaynayna Axmed Diiriya Ciiltire telefishanka iyo idaacadda SBC magaalada Boorame Mahadsanid Yuusuf Cabdishire daawadayaal warkii waad kala soconayseen telefishanka caalamiga SBC oo idinla socodsiinaya anigu Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.